محمد موسى الديري وزير وزارة ورفا فينتا دقن كوعي قرينتي اسماني لانو مانتا وربعين تقول اللي حفيس كيسا ايا شاقين الدعوات اقد بي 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 سيدا لان تافكا سوماليا وحانو شاقين الدعوات دانا كدن تاي عباشا كتميس شعب كسومالي لان وزير محمد موسى الديري ايا بي بي سيدا باقي ان سيداك داقا لغو سو شوابا ورقا داي وزارة ديسو قد بي سي وزير كورما سياري مكالك هاليا وحادة لدي سي كمدها بي بي سي لان رنو اذا عادي لورن شري geeska afrika ama adduunaha laga dhageysan jiray oo maanta aad moodo in qoys yeeshay runtii aad iyo aad baan ugu xumahay idaacaddaas waa tii ay ahayd reer Soomaaliland ay hudheelada meelaha la isku yimaado maqaaxiyaha guryaha intaba ka dhageysan jireen aad baa warkeeda loo aqoonsanaa loona sugi jiray maanta meel lagu dhageysanayo arkimaysid sababtoo ah waxaad moodaa inay ka baxday ama ay ka baxdayba dhexdhexaadnimadii qoraal dheer oo cabasho ah ayaanu wasaarad ahaan u qoray waxaan arkaya qoladii reer London ama dalka ay ka soo baxdo muwaadiniintii ku noolaa afka Soomaaliya ku hadli jiray laftoodu inay ixtijaaj ka bixiyeen waanu ka ishtakoonaynaa waanu ka cabanaynaa BBC-du waxay ahayd qaran kan jamhuuriyadda Soomaaliland meelihii laga dhisay laga taagay muddo dheer ka hor in ka badan 70 sano ayay dalkaadisay maanta waxaad moodaa inay ku soo guriyo noqoto idaacadii radio Muqdisho isu bedeshay jawaab yaro kooban ayay igu soo jawaabeen oo yiraahdeen waa eegaynaa waxaan ku codsanaynaa BBC inay dib ugu noqoto oo dib u eegto arrinta ayada oo jawaab waafi oo degdegana soo siiso haddii kale de wixii nala gudboon baan u yeeli doonaa taasaan ugu baaqayaa ma jeclin BBC-da iyo annagu inaan isu seegno waayo halkii af Soomaali laga meel af Soomaali lagaga hadlo halkii u horreysay laga baahiyay halkan ay ahayd waa qadarinaynaa waa qiimeynaynaa aad bay noogu dheer tahay idaacaddaasi oo reer Soomaaliland iyaday u yaqaaneen warka adduunkaba sidaa daraaddeed waxaan ku codsanaynaa inay arinta ayadaa nooga soo jawaabaan talaabana qaadaan maalqa maali telefishinka star hargeysa.